tartankan imika la ciyaarayo waa ciyaar finlala oo akademi ayaa midhowtaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu hirgelisay isduuhu uu aanu hirgelinay ayaa maanta dee ma garanaysa aanu u dhignay koob koobkii iyaga dhexdooda ayaanu ciyaarsiinaynay si aan ugu soo kala saarno ciyaartii 16 qof macalinkoodii nagu joogaa oo macalin gaaraan u samaynay alxamdulilah maanta dee isduuhinagu nala joogaa iyo madax kaloo wasaaradda garsoori guddoomiye garsoorka ee gobolka togdheer aad baan u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay ugu soo qayb galeen munaasabaddan koobka ee aan u dhignay akademiga musharax Jamaal Cali aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayo wuxuu naga markaan u sheegay baahi yaruu jirta awgeed ayuu naga gabtiray diriiskii aan imika ay ku xardhan yihiin oo iga qaabilay aad iyo aad baan u mahadsan yahay waxaan leeyahay xildhibaanada kale inshaallah dul arka dhigo sida Jamaal oo kale dhalinyaradii inuu soo jeesto inshaallah dul arka dhigo aad baan idin salaamayaa iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha garsoorka gobolka togdheer axmed jaamac cabdi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam ilaahay waa mahad iskale maanta waxaan joognaa garoonkii bayl ee oktoobar lagu qabanayo ciyaarkooba kala saarkaa sidaa uu sheegay garsoore xamse ilbax akademiyadda tijaabada ah waa fikir wacan oo imika uu soo kordhiyay sidua wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha cabdikariin yuusuf cabdiraxmaan se aynu ka warqabno muddadii yarayd ee imika ayn soro karayno waa suulisisan ay ahayd 4 bilood iyo maalmo ama 4 bilood wax weyn oo lagu qaban karo 4 sano aynu ku soo gabagabeeyey wax badanna imika u qorshaysan yihiin una hakadeen xanuunada jira awoodood waxa weeye bahashii dhiirigelinteedii maanta waa kow wayna sii soconaysaa intaa ilaahay qadaro dhalinyarada waxaan leeyahay maanta curdin baa tihiin da'da ay ku bilaabeen maanta akademiyadda haddii aan la garab istaagin oo la dhiiri gelin sida xildhibaan Jamaal oo kale aan u dhiiri gelin cid walbo ama xildhibaan ahaato ama ganacsata ahaato ama cid kaleba ha ahaadaane waxa weeye dhalinyaradii dhinac kale u baydhayaan mukhadaraad bay u baydhayaan televishin bay u baydhayaan taariikh bay u baydhayaan waxa weeye dhalinyaradii maanta damcaheen ayaynu ku wanaajin karaynaa damcaheen inaynu ku xumayn karaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaan raxiim salaatu wa mursaliin walxamdulilahi rabbil caalamiin maanta waxaa jooga garoonka beel waxa ciyaareen laba naadi daayar alxamdulilahi rabbil caalamiin waa mahad ilaahi insha allah waxaan rajayn doonaa mustaqbalka dunba in togdheer ciyaartoy quraxbanta kusoo bixi doona oo da'yar oo loo dhiibay maanta gobolka togdheer in muraad alxamdulilahi rabbil caalamiin isku duwa waa u mahadcelinaynaa ciyaartii togdheer waxaa odhanaya tahriibka iyo baraka ciyaasha waxyaas ma wacan balaakiin waxay ogsee maanta in ciyaartooydii nin adag loo dhibay in muraad waa garigs wada taaganahay kubaddii burcad togdheer maanta waa ka baxday qabyaaladii heer hebel major maanta bulshada soomaaliya waa isdhacgashay barbaard waxaa odhanaya si wacan loo ciyaar sportska somaliland halkaas maraxmaan raxiim marka hore ilaahay baa mahad leh marka xigtana ciddii soo qaban qaabisay finalkan maanta kan ka dhacaya bayl stadium oo ugu horeeyo xamse ilbax iyo wasaaradda waa salaamayaa guddoomiyaha garsoorka iyo istiwaha dhalinyarada ciyaaraha iyo xildhibaanka gacanta weyn ka geystay dee waxaan leeyahay runtii hawl wanaagsan baa qabateen sidaa xildhibaanku sheegayna dee dhalinyaro badan baa jirta garoomo la-aan baa jirta marka inaa garoomo wixii loo dhisi karayo loo dhiso la iskarab taago istuwahana lala shaqeeya baan codsanaya aad iyo aad baan idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatumusaliin runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda kala duwan ee gobolka ee iska xil saartay intaasoo dhalinyara isuduwaha tababarayaasha garsoorayaasha runtii halka waxaa ka muuqata shaqo aad u ballaadhan oo dhalinyaro aan tiradooda aanay ka yaray ilaa 500 oo dhalinyara oo inamoo badan ilaa 500 kale ka mayra dhalinyarada joogta dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin waa mustaqbalkii dalka waxay u baahan yihiin in la jiheeyo oo runtii agabka ay u baahan yihin wax lagala qabto wadan kasta wuxuu ku horumaraa si dhalinyaradiisa usoo taageero maxaa la u daryeelo dhowr qaybood baa doonaya inaan ku dhiirigeliyo ama ku booriyan dhalinyarada wax u qabtaan horta golaha deegaanka ee maxale magaalada burco
waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ama ka codsanayaa inay dhalinyarada u sameeyaan garoon ay ku ciyaaraan. Dhalinyaradu way dulman tahay, carruurta guriga ku hortooda kubada ku ciyaarta, dhul loo asteeyay ma jiro. Golayaasha deegaanka waxaan si naxariis lagu codsanayaa inay u asteeyaan dhul u gaara garoomada ay dhalinyaradu ku ciyaari karaan heer qaran. Waxa xil gaari ka saaran yahay madaxda guud ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka sportiga ilaa madaxda oo dhan inaynu dhalinyaradeena jihayno. Waxaynu soo saari karnaa waddan kasta waxyaabu iibgeeya, waxaynu soo saari karnaa dhalinyaro badan oo taf oo ciyaartooy adduunka la soo ciyaara. Mar haddaynu da'yartayno aad u badan tahay oo inu nahay waddamada lagu xisaabiya inay caruurtoodu badan tahay, dhalinyaradu badan tahay. Waxaynu u baahan nahay qaran ahaan inaynu iska kaashano, aad isaga xil saaro dhalinyaradu garoonadii ku ciyaari lahaayeen, agabka ku ciyaari lahaayeen, maamulkeedii meelo ay ku kulmi karaan oo aan ahayn dexaafadayna dhagxaan iyo kubad la dhexgalaan. Marka qaranka guud ahaan gaar ahaana maamulka gobolka Togdheer waxaan runtiisi naxariis loogu codsanayaa inay hoos u eegaan dhalinyarada iyo meelaha ku ciyaari lahaayeen iyo agabka ku ciyaari lahaayen intaba. Waa mahadsantihi. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wa sallallahu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wasaxbihi wasalam. Musharaxa gudoomiyaha garsoorka macalin cali garsoore xamse baa saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiguna waa kooban yahay, waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa horta akademigan u dhowaan la aasaasay inay maantaba ay noqdeen kuwo muuqanaya oo de ciyaartoodii akhlaaqdoodu ay muuqanayso. Maantana ciyaar fainala ciyaarayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa musharax Jamaal Jaanciyaare oo runtiya si xaqiiqan uga hadlay waaqiciga haysta dhalinyarada gobolka, og xogaalna u noqonaya oo maanta xogaal u ah baahiyaadka ay qabaan dhalinyaradu. Insha allahu tacaala guul baanu rajaynaynaa xilliga uu guulaysteena. Waxaanu rajaynaynaa in dhalinyarta uu wax u qaban doono oo uu xogaalka u noqday darteed uu dhalinyarta wax ugu qaban doono. Aad baad xil dhibaan ugu mahadsantahay kuurgalkaaga aad dhalinyarada aad xogaalka u noqotay Xamse Ilbax iyo hawshan akademiga ee macalimiinta soo qaba de hawsha halkaa keenteen. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dhalinyartu in layska rabtaago ubaahay, in layska rabtaago ayuu ubaahan. Waa run garoomo haystaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waqtiyo dhow inuu ka bixi doono garoomo la-aanta iyo baahiyaha sportis. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay yacni xafladan inay suuro gasho in dhalinyarta beeyoodkooda la koobo. Xildhibaanku Jamaal uu lamarwoogan yahay, garsoorka iyaguna shuruucda bariyey iyo kubadda bariyey sida loo ciyaaro aad bay ugu mahadsan yihiin. waxaan leeyahay halkaasoo aynu kasii wadna weeye aad bayna xafladduna inoo furantay insha allahu tacaala. saas aad baan ugu dhiirigelinayaa Xamse iyo inay halkaa kasii wadaan, anana waa garab taaganna insha allahu tacaala. Ashley,